بره سابقا قبل كان سناك محمد احمد عالم تيم برا وهليان تلي ياشا اذا ماذا بوليس كي يسلوبت يا مسؤولين كلا ايا كلهم كون ايساكا كوي يشان اسطنبول هوتيل وحاورين بره سابقا قبل كان سناك قود هام ببلشد الرير سمالا دي رير سناك بحالكا سيقدر يهمبرية دا عيد الفترقة sidoo kale waxa bara saab halkaasii ka sheegay in guud ahaan ba gobolka Sanaag si nadeegeliye ah looga ciiday iyadoo sidii xukuumadda amarka ku bixisay aanay jirin fagaarayaal iyo meelo kale oo si isku urursan looga tukaday salaada ciida Eid Mubarak kullu aam wa antum bil khair dhammaan ummada reer Soomaaliland iyo ummada muslimiinta ee guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciidan ciidana lahayd si khair qabta oo caafimaad iyo nabadba weheliso Allah inuu gaarsiiyo waxaanu hambalyada ciida maanta uga faa'iideysanayna aan ku hambalyeyno dhamaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee kala duwan meel kasta ay joogan waxaanu hambalyeyneyna shicibweynaha Soomaaliland golayaashiisa qaranka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dhamaan waxaanu leenahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bil khair insha Allah waxay inoogu bilaabmi doontaa bisha shuwaale aynu idnay caafimaad waxa adduunka ka cabanaysa waa cudure ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saameysay oo inaga ilaahay loo yasuro oo aynu aad u sahlanahay waxaase laakiin weli moodaa inaynu ka yar dhagaadeyno waa isbasriyadii oo dadkeenu wax kale iska rumaysan yihiin isbasriya dadkayagu waxaan leenahay war hal isbasriyo reer Sanaag reer Arigaabo wax kale laynaga marabee war aan isbarsuno aan fahanno ilaalino dhowro waxaan idin rajaynayaa caafimaad san iyo cimri dheer in si guud ahaan hadaan uga warbixiyo ciidayadii gobol ahaan si wanaagsan baa loogu ciiday ururadii ma jirin anagayga qoodhidaaniya labada askar oo qoola ku tukanay gurigeyga in dadkooda saas u badnaa ciid wanaagsan ayay noogu dhacday oo nabad qabtay insha Allah taliyaasha ciidamada booliska gaashaan la dhaxay Salebaan Ducaale oo baxle iyo asluubta gaashaan la saaray Maxamed Olol Jaamac ayaa iyaguna dhinacooda halkaasii hambalyo guud uga diray bulshooyinka ciidamadoodana si gaar ah ugu hambalyeeyay munaasabadan maanta ee Ciid al-Fitriga ummada Islaamka ee reer Soomaaliland dhamaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak Ilaahay bisha Ramadaan ay soo soonteen haydinka aqbalo amalkii wanaagsanaa aad soo samaysan iyo soonka iyo salaadaba gaar ahaan dadka muslimiinta ee gobolkan sanaa ku nool waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin ilaahay nabadgelyo iyo bashwash iyo barwaaqo ku ciida salaada iyo soonkii aad soo soontana allah idinka aqbalo inta aan mas-uulka ka sii ahay ciidanka booliska gobolka sanaa dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak idinka iyo caruurihiina iyo ubadkiinaba ciideeda nabadgelyo barwaaqo gaar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Mubarak ciid mubarak waxaan ciidatan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka Ameerika ay joogto dhammaan ummadda Soomaaliland inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisana ay ku gaaraan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka golayaasha qaranka dhammaan ciidamada qaranka booliska gaar ahaan asluubta aan ka midka ahay ilaa janankeeda si gaar ah u sii hambalyeynayaa dhinaca kalena milkiilaha Istanbul Hotel ee magaalada Ciirgaab iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi waxay bulshada uga direen hambalyada munaasabada ciidda ee maanta guud ahaan shacabta muslimiinta meel kasta ee dunida ka joogaan reer Ciirgaabo guud ahaan taqabbalallahu minna wa minkum saalixal a'maal kullu aam wa antum bi khayr halkana waxaan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno Istanbul restaurant cafeteria Agus House marka waxaad ilaahay insha Allah ta'ala ku soo dhawaada welcome to Istanbul dhammaan buu waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciidul fidra ciid wanaagsan ku ciida dhammaan buu waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto iyo family-geyga aad baan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida ciid wanaagsan wa antum bil khayr wa abdullahi xuseen darwish somali cable tv ciirgaabo